kulanti wacan dhageystayaal meel kasta aad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan halkan waa idaacadda dalsan xarunteeda dhexe muqdisho waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xallinta murannada lahaashiyaha dhulalka iyadoo loo wareejinayo hab madani ah barnaamijkan waxaa marti igu ah doctor mukhtaar nuur abuukar ekis garsoore sare maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ka tirsanaa doctor cismaan ibraahim cali oo loo yaqaano xidig guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka shabeellaha dhexe ahna garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka banaadir garyaqaan xasan maxamuud cabdi iyo weliba garsoore xaaji yuusuf maxamed cilmi dhammaan istuudiyaha ay igala joogaan martidan marka hore soo dhawaada salaamina dhammaan bulshada soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee galabtana dhegeysanaya waan idin kaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah waxaan ku bilaabayaa garsoore mukhtaar xalinta murannada lahaashiyaha dhulalka iyadoo loo wareejinayo hab madani ah isqabqabsiga dhulalka ayaa aada u soo batay dacwooyinka madaniga iyo midda ciqaabta horta marka hore noo sharax hordaan kaaga warama horta sideeda baryahan hadduu waddan uu dagaal dhaco sidiisa waxaa dhasho mashaakil ku saabsan arrimaha dhulka oo annaga keliya maaha waxaa jira waddamadan ruwanda iyo burundi iyo waddamo qaarkooda oo sida bosnia hergovina waddamo badan oo civil war ka dhacay ayaa markii waxaa laga dhaxlaa arrimahan isqabsiga dhulka maaha wax horta oo annaga nagu horeeyo waxa bulshada hore ugu soo dhacay caalamkao dhan ugu soo dhacay oo taa runtii xaqiiqu ah waddamadii naga horreeyay oo dhibaatooyinkaas qabsaday waxay muhiimadda waxay tahay mar haddii dhibaatooyinkaas dhaco maxaa xal ay wey su-aasha taalo waa garta waa tahay isla su-aashaas aan siiyo garyaqaan xasan maxamuud cabdi isqabqabsiga dhulalka aad bay u soo batay waayihii dambe marka qaabkee loo xalliyaa ama santiin idaacadda ee telefishinka waa horta waa soo u sheegay saaxiibkay qaaliga mukhtaar waqtigan la joogo waxay aada u fara badatay isqabqabsiga dhulka waana midda ugu weyn oo dadka maarata maanta isku haystaan dhulka waxaana horta marka hore kalifaba waxay ahaydba burburkii dowladda ayaa waxaa meesha raacay wixii arkiibiya ahaa oo dowladda u xarisnaa ayaa banaanka u baxay dad shibile gacantaha u galaan guryaha lagu haysto ama meel kasta ha gaarto marka arkiibihii xareysnaay haddii ahaa lahayd wixii dowladda hoose qaybta maaragtay documentyada mnshibyaa la yirahdo iyo qaybta dabyaalaha intaba wax alla wixii bogag iyo wixii yilaba waa ka baxeen dowladda gacanteeda waa ka baxeen marka nashqadihii dowladda maaragtay ay lahayd oo dhulka lagu samayn jiray gacanta way ka baxeen marka dhibaatada ugu weyn waxay noqotay in aan wixii laysku googoobo yaa xal ayaa haya yaa dukumis lagu tago ayaa dhibaatadaas iyo horta ugu weyn waxa meesha keenay dadkii marka isqaqabsigeeda waxaa keenaya waxay tahay dukumentiyadii arkibyadii oo banaanka baxay waxaa marka ugu fudud oo marka lagu xalin kara waxay tahay dukumentiyada arkibyada wa xakim wixii ka maqan ku soo xaroodaan gacanta arrimaha maarata dhulka ragga u qaabilsan sida agaasimka dhulka kale agaasimka damyaalo kale waa inay kusoo xaroodaan wax alla wixii dukumenti ah wixii nashqadaha banaanka jira ay xaroodaan marka waxay noqon kartaa ninkii yaqaana inuu marka ka shaqeeyo waxaa kaloo maaratay muhiim ah inuu xalka lagu gaari karo dadka aqoonta u leh howlaha noocaas ah oo maaratay ama yaqaana shaqad ama yaqaana dukumentis inay shaqada qabtaan hadday ahaa lahayd dhinaca dacwo qaadista hadday ahaa lahayd dhinaca maaratay dukumentiga intaba dadkii aqoonta u leh wuxuu ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum la taclamuun qofka waxaa laga weydiiyaa qofka meeshuu aqoonta u leeyahay wuxuu yaqaano haddii marka la weydiiyo qof aan aqoon u lahayn wixii oo waxaan xali la yidhaahdo waxaa arkaysaa jahawareer baa iska imaanaya ninkii wuxuu la aadayaa fikirkiisa maskaxdiisa sida ay la tahay ayuu la abaaraya waa in qofkii aqoonta u lahaa waxaan loo daayaa qofkii aqoonta u lahayna uu sharcigii uu bartay oo qofka ku hagaa haddii marka nin tooxsi oo ila tabaad geedo oo nin walbo loo dhiibo meeshii agaasibkiian ay waxaan u dhiibanayaa yaa in ayarkii joogo ama hayaqaan ama yuus aqoon waa u dhiibanaya dhibaato waaye taas waxa macnaha kalifaayo in xal la gaari waayo waxa waaye dadaan ehel u ahayn ayaa loo dhiibay
xikmad fiican aan keenin karin in dadkay kala hagaan oo ama dhaqan kala ka wata ama maskaxda kala ka wata marka dadka waa hagi kara oo lagu hagi karo waxay tahay in qof uu aqoon u lahaa geedkaas ama waxaas la isku soo qoon la yaqaan in loo dhiibo iyo dadkii wixii maartay arkiib yahoo baxay in dadka aqoontooda lagu socdo ay ku shaqeeyaan sidaas waxaa lagu gaari karaa buuqu inuu yaraado oo dadku ay xal ay helaan sidaas aan ila tarayaa waa gartay aan ka hadlinayaa oo kugu soo noqonaya aan u sii gudbo soo raxa Yuusuf Maxamed Cilmi waad maqlaysay mushkiladaha laga sheekeeyay qaabka loo dhigay marka sidee lagu kala ogaan karaa tukumiyada saxda ah bismillaah alxamdulillaah rabbil caalamiin horta waad mahadsantihiin barnaamijkan waa barnaamij u baahan muddo in bulshada laga dhaadhiciyo ay dhageystaan soomaalidu waxma akhriyaan waxbay dhageystaan mashaakilka horta dalkan haysta mashaakil oo si fudud looga gun kari kar ma aha dhulkan iyo barnaamijyada la xiriira soddon sano wax la iska daba gudinayo oo hadday saxnaayeen la khaldaay oo hadday khaldanaayeen la sii khaldaay ah horta waddanka haysta waxaa nasiib darro ah dowlad isku dayday inay si rasmi ugu gungaarto inay ilaa hadda Allahayn laannahu dhulki sharcigiisi waxaa gacanta ku haya wixii oo arkibiyaha dad ashqaasa gacanta ku haya dowladdu waxay dowlad ku tahay waxa dadku weynuhu uu leeyahay inay gacanteeda ku jiraan lama haya ilaa hadda qof shakhsiya lagu tagaa saa leh dokumentiga inuu sax yahay in kale ay fiiri alle asuu leh lacag inta soo warba ugu danaysa waxaa intaas weheliso ka sii daran meeshi oo labadaas ay ka yimideen warqadahaas damay dhulku waa saddex qaybood saddexda qaybood dhulkaas waa ay ka yimideen dad yaqaan haddana lama geyn ta dowladdu fadhiisata wariyaha saxi kara wariyaha jooga yaa nool yaa dhinta ma la dhihin qoni walba qof uu iska geeyey wixii qaldanaa usii qalday wixii saxnaa waa qalday waxaa ka sii daran oo saddexaysa waxaa la leeyahay garsoorka wax qaldaa garsoorka yeela garsoorka garsoorka waxaa loo geeyaa walax qaldan dad qaldanna waa la keenaa dad qaldan oo sharci ku magacaawneen aqoon aanu lahayn oon dokumenti aqoon oon sharcigii oo maxay ahaade wax ku xumalaan aan aqoon oo hadda la soo qabtay oo meesha un meesha fadhiiso ah la keenaa marka saddex iyo afar khalado iskor saaran ama meesha taal wax marka haddii garsoorka xataa dad hadda sax la geeyo dokumenti qaldan loo keenay afar labaatan sax dokumenti kaas qaldan hadduu damaanyaal yahay waa in dadkii damaanyaaladii qiin loo raadiyo ay ayu meesha ugu dambeysa ay ka bilaabaan ay ku ogaayeen wixii qaldan ay sheegaan wixii sax ay sheegaan mana jibaal hadduu yahay sidoo kale meesha waxaa dhacday guddi khilaafaad ay sameey intay ka yimideen lama leh maxay yaqaaniin lama leh waa yimideen way isaga durduriyeen wixii ummaddii ay sii dhaceenba dad oo ay dhaceen la sheegayo oo guryahooda ay dhaceen guddi khilaafaad dad lagu sheegaa marka walaalow meeshaan ma jiro wax sharciya ee dhulka lagu kala saaraa iyo wax sharciya oo gadaal loo raadina waxaad arkee laba dokumenti oo inta hadii lasoo dhigo aad waad arkee kii orijinaalka ah maxkamadda inta la geeyo lagu dacwaha sharcigu waxa uu qabaa qofta faarisada wada in ciqaab loo jaro la yiraahdo dhulka la siiyo qofteedii ma jiro wax kala saaraa marka dhibaatadaasaa jirta dad ehel u hanna meesha ma joogaan oo garsoora dad ehel u hanna ma hayaan municipio dad ehel u hanna ma joogaan maxay ahaaday damaanyaal dhibaatadaasaa jirta marka waa baaxad weynta waa gartay Dr. Cismaan ayaan u gudbaynaa xidig guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadirnaana waan kaaga mahadcelinayaa waqtiga qaaliga ah oad maqlaysay caqabadaha iyo sida loo tilmaamay Shabeellaha Dhexe guddoomiye maxkamadda ayad ka soo noqotay burburkii kadib arrintanna waa mid aad u soo taagnay marka sidee u kala saari jirteen tuhmiyada saxda ah iyo kuwa kale waa mahadsan tahay horta xaqiiqdu waxay tahay in dokumentiyaalku isma laha waxnu waa damaanyaale waxnu waa minishibaala inta badan lamadaas aa lu dhaqamaa damaanyaal oo
Marie Timolira asagana oo badad iyo inta la xariirto xeebaha u dhow oo ka hadlayna way jirtaa. Runtii markii qofku beel oo fadhiyo ama garsoor uu yahay, macnaheedu ma ahan inuu ahal u yahay ama inta badan uu yaqaano waxay ay tahay damaayaala ama waxay ay tahay minishibaala. Laakiin waxaa jirto qodobo ama sharci u tilmaamayo dadka ahalku ah in uu weydiiyo. Hase ahaatee, inta badan dadku waxaad u qabtaa in dadkii aad weydiin lahayd ama dadka meeshii marka looga talagalay in la weydiiyo qaab technicalka ah, dadkii technicalka ahay oo looga talagalay inaanu ugu tageynino, dad micnihii wixii qaldanayna si qaldaayo ama wax saxna xataa aysan ahal u ahayn in ay qaldaano laga yaabo. Inta badan markii laysku qabsado dokumenti, garsooruhu oo kala saari waayo wuxuu u diraa wax la yiraahdo guddi khilaafaad. Guddi khilaafaadku niftirkiisu meesha fadhiyo sidii saxda ahayd oo sharci uu sheegay ma ku dhisan yahay. Hadda haddii aan kasoo qabno gobolka Banaadir oo kale, inta uu sukay guddi khilaafaad, sharcigu wuxuu qabaa in gariiqaanka guud, agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo gudoomka xigeenka gobolka in guddiga khilaafaadka. Laakiin waxaad arkaysaa in shakhsiyaad kale intu meeshii ay fadhiyaano, mararka qaar qofkii xitaa ku yimid oo aad u dirtii holi guddigii technicalka ahay inuu mataqaana cabasho ka qabo oo ka sheeganayo oo leeyahay sidaan ma ahayn anigu waxaydaana iska lahay sidaan bay ahaayeen ama sidaasaa loo sameeyey ama hebel ila dacwada ay hebel saaxiibo ay yihiin ama qaraabo ay yihiin, you know, waxaasna waxa keeni kara waxay tahay markastaaba ama garsoor ku haado ama guddigii khilaafaadka naftirkiisa ahaado qofkii oo ahal u ahayn aqoontii oo lahayn isagoo sifa sharci meeshii uusan ku imaanin, waxaasa waxay keeni karaan cabashadii in micnihii ay sii dhaqaajiyaan wixii yaraayo saxnaa inay sii qaldamaan. Ayadoo inta badan maanta nasiib dara ay tahay waddanku burbur badan kadib, sidii saaxiibkayga oo sheegay in dowlad isku daydii aysan jirin in muranada dhulka in meel ay saarto, waxaa ula jeeda markii saas aan leeyahay damaayaale shakhsiyaad oo maanta ugu jiraa oo ugu jiraa gacanta ugu jiraa, minishibaala shakhsiyaad oo gacanta ugu jiraa, waa xoolihii ummadda, waa wax dadweynahan ka dhexeeyo, waa wax mataqaanaa in qofku xaqa leh oo sharci uu leeyahay haddii wixiisa luu qabsado in bilaash oo ku helo. Waxaa suuragala mararka qaar shaqsigu asigii oo wixiisa leh markii la yiraahdo warqada luu qoraa hebel u tag, hebel ha kuu soo cadday la yiraahdo, inuu lacagta xitaa awoodin, dowlad ka bixiyaysana aysan jirin. Waxaa marka soo degdegi karaayo shiiqii loo iftixumeeya oo masalo xumeeya waa tii la dhihi jiray, waxaa soo degdegaya mararka barkeed garsooruhu niftirkiisa in go-aan qaldan oo qaato. Ama waxaa suuragal ah shaqsiga niftirkiisa aad u socoto ama meel hebel joogiyo warqad lagu soo qoray inuusan aqoon badan u lahayn oo marka horeba garab luu keenay meeshaan. Ayadu niftirkeedu waxay kaalin ka qaadan kartaa shaqsigaasi labada qofood, qofki buuran inuu mataqaanaa waa inaa fahmi kartaan u filaa inuu mataqaanaa wixii oo u soo qoro, garsoorihii wuxuu qasbanaa wixii la soo qoray inuu tixraaco maadaama asaga warqadii oo diray. Marka mashaakil badanaa jiro, mashaakil micnihii ama 4 daqiiqo ama 1 saac luu koobi karo xaqiiqda arrinkaani ma ahan. Waxaana aaminsanahay maanta in badan oo dhageysanayso iyo in badan oo gaarsii doonaan inay mashaakilkaasi wada qabano. Waa mashaakil guud, waa mashaakil u baahan in dowladdu go'aan cad ay ka qaadato. Aad baad u mahadsantahay ku soo noqonayaa garsoor Muqtar. Waxaa aad noo fahamsiisaa sida ay u kala baxaan dhulalka? Waa mahadsantahay. Dhulalka horta sidiisa wuxuu kala baxaa saddex qayb.
qayb la yiraahdo Damaya Maritimo oo ah dhulka badaha xeebaha u dhow ilaa 300 mitir u xiga iyo municipality oo ah dhulka la baxsho milkiyada aan municipality hala dhaho kadib iyo dhulkan kale la yiraahdo Damayale saddexdaas in qaybadan aan kala saaro in dhulka damayaalaha waa dhulkan hadda xeebta liido iyo jasiira iyo badaha agtooda laga dhisto oo badda ugu dhow badda sideedu waxay sameysaa in waxa la wixii 300 mitir u dhow sharciyan oo caalamka jiro ayaa waxa la yiraahdaa 300 mitir inay ka durqaan dadka marmar badaha oo soo caarinayso oo dib u noqonayso oo iyo hadii emergency wax loo baahnaado oo meel ay noqoto oo wax looga gargaari karo dadkii dhulkan kale oo municipality ay waxa weeyaan dhulka warqadaha dokumentiyada oo municipality dadka la siiyo dadka ay ku wada degan yihiin dhamaan umadaha oo dhan oo baxsho duqo magaalada een dhulkaas markii municipality la siiyo waa dhul xilli walba laga qaadan karo qofka maaha milkiyad sax ah waa milkiyad ku dhaqan ah oo haystaan dadka laakiin dadkii raba inay guriyo iyo sara iyo hoteelo iyo qiimo ay rabaan inay ka dhistaan dhulka wuxuu u beddelanayaa dhul la yiraahdo damayaale damayaalahaas wuxuu noqonayaa dhul oo haddii ay noqoto in loo baahnaado dhulka sidii sharciyigu wuxuu qabaa dhulkoo dhan waxaa iska leh dowladda numero wat dhul kasta oo dalka Soomaaliya ku yaalo xil walba loo soo baahnaado in dawladda ay la wareegi karto ay qaadan karto hadii baahi u baahnaato soo xigto sida hadii ay saldhigyo boolis hadii loo baahnaado meelo MHHGO iskuulal in adeega bulshada oo guud dhamaan hadii loo baahnaado in municipality-ha yama dhulkan damayaalaha ee dawladda ay u baahnaato baahi oo buuxda oo in la wareegi karo maadaama dhulka damayaalaha hadii mar la wareegayo ee noqonaysa in magdhow lagu siiyo dhulkaaga qiimaha uu joogo waxii aad ka dhistay in dhulka lagu beddelo waxyaalahaas dhulka municipality-ha saas maaha dhulka waa laga la wareegayaa dhulka lagu siinaya laakiin damayaalaha waxaa lagu siinaya magdhow waayo canshuurta xataa isku canshuur maaha per meter square ayaa loo canshuuraa dhulka damayaalaha municipality-hana canshuurtiisu waa caadi kan damayaalahana by meter square waaye maadaama meter square uu qaalisan yahay oo ka qaalisan yahay dhulkii municipality-ha ahaa waxay noqonaysaa in magdhow lagu siiyo dhulka damayaalaha maritimaha ee wax magdhow ah ma jiro wax milkiyad ah ma jiro waxa kaliya ee tahay ku dhaqan kaliya ku dhaqankaas oo ah in meelo sports ah iyo meel baarar oo meelo lagu quweysto iyo waxyaalahaas yarir laga dhisto oo temporary ah xilli walba oo 6 bilood bul cusboonaysiinayo ma laha warqadaha xataa lagu siinayo damaaya maritimaha kuma qorno milkiyad waxa ku qoran oo kaliya ku dhaqan inaad ku dhaqanaatid kaliya dhulalka saddexdaas nooc ayay u kala baxaan ayaan ku sheegayaa waa gartay aan siiyo garyaqaan xasan maxamuud cabdi mararka qaar waxaa dhacda in dokumentiga rasmiga ah qofka uu ka dhumo waxaa loo sameeyaa duplicate wax la yiraahdo dokumentiga rasmiga ayaa waxaa dhici karta inuu qofka la maqan yahay marka dacwadaha noocaas markii ay yimaadaan sidee loo xaliyaa waa runta waaye dadkii xilli burbura la soo galay dadkii ayagoo boorsooyinka ku jira dokumentiga ka dhumi karaa waa laga xadi karaa guryaha loo dhici karaa waxba si kastoo dokumentiga ku dhumi karaa markii dokumentiga originalka oo ka dhumo qofka waxaa lagu xaliyaa waxay tahay meesha uu degan yahay degmada uu degan yahay ayuu wuxuu ka sameynayaa sunaan laba barqaatiyo maxaa wuxuu geynayaa degmadaas wuxuu leeyahay gudoomiyaha degmada uu geynayo wuxuu leeyahay gurigaasaan leeyahay dadkaana markhaatii ah xafadaada ku yaala dokumentiga waa iga dhumay waxaan rabaa inaan marka aan maro dadaamkii dokumentiga cusbana sabadulikii samaysto marka guddoomiyaha marka wuxuu leeyahay labaas qofood markhaatigii ku dhagaysanaa cadeyn wuxuu ka qoraya cadeyn sawiradii uu ka reebayaa kadibna wuxuu maartay u gudbinaya uu leeyahay horteeda ayaa laga cadeeyay arintaas oo xafiisyada kale ku shaqada kuleh ayaa unaad loo sii gudbinaa waxaa loo gudbinaa xafiiska maxkamadda gobolka kale oo samaysa sunaan markii cadeymahaas loo geeyo markhaatigaas loo geeyo sunaan ay samaysaa maxkamadda gobolka waxay sugeysaa marka waxay sugeysaa milkiyadda noocaasa inigaas uu leeyahay ayadana waa broseskii ay kamid tahay macnaha la maraya kamid tahay waxaa la sii sameeya nootoo la sii adkeeya nootoo ayada la sii maraya oo la sii marsina qofkii laga sii adkeenayo intaas markii la soo maro
qofka marka wuxuu tagayaa xafiiska dawladda hoose wuxuu dalbanayaa dokumenti cusboonaysiinta dawladkeed wax liidaado oo dalbanaya marka uu dalbado dawladkeedkiina waxaa loo soo saarayaa dokumentiga dawladkeedka oo cashuurta laga shubayo wax loo saaray oo magaciisa ku soo baxay ayaa loo saarayaa waxa kaloo jirto oo lagu xalliyo waxay tahay sida hore aan usoo sheegno arkiib iyo maqnaa waxaa haya shaksiyaad ba haya dokumentiga matalan qofkaana wuxuu ahaa 1989 waxaas dhan waa wax arkiib hore ku jira waay arkiib buuggi hore ay ku jireen waa la qaatay oo shaksiyaad buu gacanta ugu jiraa dowladdana kuma aysa guuleysan ilaa hadda in dadka buugta haya ama xil ay ku qanciso ama lacag ay siisay ka soo ceshato sababtoo ah waa arkiibihii dowladdu ay lahayd waay damayaalaha sidoo kale dad baa buugta gacanta ku haya ayagana kuma aysa guuleysano xafiiskaas keena waxaas qaata dadkii wixii waa dalka burburay wixii danba waxbuu qaatay marka dokumentiga dhuma waxaa loo raacayaa buuggaas arkiibiyaha oo hadduu xilli hore ahaa laga weydiinayo qofkaasu ku soo baxay lambarkiisa wixiisa laga firiyo iyo taariikhdiisii haddii laga helo markaas waa sax marka hadda waxaa loo baxshay buugga arkiibyadaha cumar tugunbe oo macnaha xilligaas soo hayay buugtuu qaatay marka cumar tugunbe maka soo caddaysay ayaa la leeyahay cumar tugunbe waa shaqsi waaye xilligii dowladda dhaceyso wuxuu ahaa agaasime waxaa ahaa markii dhaceysana wuu xafiday horta waa fiican yahay wixii wuu xafiday laakiin wixii ka muhiimsaneed inuu gacan dowladeed kusoo wareejiyo oo ama xil uga qaato ama lacag dhaqaale uga qaato sababto isagoo dowlad ma aha waa shaqsi waaye xilliba uu xayey marka nidaamkaas waxaa laga rabaa dadaalka juhdigaas inay bixiso dowladda laga rabay oo ay tiraahdo war dokumentiyadii meesha ka cadaya saas waay nashqadihiina waa sidaas kale nashqadihiina banaanka u baxeen marka waxa lagu xalli karaa waxay tahay nashqadihii iyo dokumentiyadii iyo arkibihii dib u soo laabto sababtoo ah biliqo looma sixi karo shay la qaatay lala tegay carabtu waxay tahay tafsiiru lgariibi bilqariibi min shay qariiba in shay qariiba lagu sii fasiro macnaha waxbaa dhumay waxbaa la xalinaya wax dhumay in wax lala tego isana lala maqanya lagu sii xalliyo xoogay macnaha waxaa ka imaanaya dhibaato ka imaanaysa way fiican tahay xafidaada in wax la dhiga meel ku fiican tahay laakiin kala saaritaanka iyo kalabixitaanka waxaa iskale hay-ad dowladeed iskale hay-adda dowladeed waa inaad arka macluumaadkii ku dhameynaheed inay u dhammaystiran tahay marka arrinkaas ayaa wax lagu xalli karaa oo maaragtay dokumentiyada dhumay lagu xalli karaa dublikeetkaasna waa lagu xalli karaa nashqadihii oo lasoo aruuriyana waa lagu xalli karaa oo waqan waxaa hadda dhibaato ah tagan waxaa weeye nashqadihii halkan baa nin wuxuu leeyahay nashqad wuu ka baabi'inaya markaas nashqad kala saaraya markuu nashqad saan u saaro hebel oo dhulkaas leh ayuu tag wuxuu leeyahay hebel nashqadaas ayaa ku jirtaa dhulkaa adagaas ku yaala hebelkii waa soo imaanaya qofkii iyo kordegaa war aniga wuxuu leeyahay dhulkaana nashqada waa tilaabaysaa dhibaato fara badan haddii taganta waxaan ogahay aniga dad ilaa 8 sano 9 sano isku dhegan waxay isku dhegan waxay tahay war dhulkan ayaan leeyahay dokumentkan qoysta may anaga nashqadan ayaa halka ay tilmaamaysa marka yaa keena arintaas nashqadihii nashqadistihii akeena marka waa dhibaatooyinka xagga nashqadaha ka jira dhibaatooyinka xagga arkiibiyaha maqano ka jira waxaas da yimaadaanna waa la xalli karaa dowladdu waa xalli kartaa haddii maarata ay dhumaanna qaabkaasa lagu xalliya marka wax walba waxay ugu haboon tahay in lasoo xareysto wixii sharci ahaa oo dowladda hoose lahayd inay nin ku shaqa leh hawshaas u magacaaba sida agaasigu kale inuu gacanta ku hayo in uu la kaalmaysto khabiirada kale oo la shaqeeya la kaalmaysto laakiin haddii shibil gacanta ugu jirto oo isagii naftiisu agaasimaha uu leeyahay hebelan weydiyaha uu leeyahay xoogaa daciifnimo dowladeed ayaa sii muuqanaysa marka dowlad ku guuleysata lama hayo ilaa hadda inay arkiibii soo xaraysto waxaan rajayn doonaa in dowladaha soo socda ku guuleysan doona insha allah waa tahay garsoore yuusuf ma la qabtaa ninkan odayga ah arrintan uu ka dhawaajiyey xafid la-aanta in mushkiladan ugu badan iyo isqabqabsigan ay sabab u tahay bismillahi raxmaan raxiim horta dadka muqdisho jooga dhibu khaas aha haysta oo aad u wareershay hadda inta la sheegayay oo hadda lasoo sheego ay tahay in degmada laga soo qaado sugnaan ee gobolka la geeyo ee nootaayo la geeyo ee gobolka banaadir haddana la geeyo dayacaad oo dowladdu ay la yacday dadka muqdisho waa dadku waxay xaq u leeyihiin qofka dhul haysata haddii dokumenti ka dhuma inay si fudud ku hesho
waxay marayaan dadkaasu maasimo $1,000 yaraan akbaxe qofti wax inay doonato dubulkeed inay hesho rabta qofti aan haysan $1,000 ayadoo oo booskiina leh wax ay milkiiha u muujaanaan la argay ay dhex deganta waa dayacaad xagga dowladda ka dhacda marka ummadan muqdisho degan waxaa u khaasa dhibaatooyin dhinac walba dhulkii sidaas dokumentiga waa wada dhumay 30 sano waa la kala maqnaa waa dhibaato taagneeday qofti dhulkeedii intaas uu dhex deganeed ee hadda dubulkeed doona tagta $1,000 laga rabaa marka yarta qofti waa la ogaaday dhibaatada taagno dhulka la isku haysto waxaa la ogyahay niman dalaaliin ah waxay u baxaan dhulka nabal dokumentigiisa ma haystaa mise waa ka dhuma waa ka luma hadii la yiraa waa lagu qabsaa qof ka qabane iyo qof ka qaba karta ma jirto barkii dokumenti ma haysay asaana lagu cabbaray hadduu doono maaga dokumenti ma soo helay le lacag ma haysay marka dhibaatada horta jirtaa mid yar ma waxaas marka wax mas-uuliyaddaas inta la ega qof shibile iyo hay'ad yar iyo ma qaba karaan hay'adda uu istaagi karta oo hawshaas iska leh waa hay'adda fulinta oo xukuumadda inay gacanta ku soo celiso qof walba mas-uuliyadda ay leedahay gacanta ku soo celiso haddii marka aan la helin qof walba wax ilaahay in hawsha ilaahay loo dhiibo lagu xisaabtamo bulshadu meeshaas ay ku leeyahanta dadka markuu dhiban yihiin dhulalka dadka oo lagu dacweeyaa dad badan aan dhulka ilaahay laga qaata waxaana looga qaatay warqada faalsa asagu ma ku aadana inuu faalsa doonto dhulka adaal ha u qabaa waa lagu dacweeyaa waa laga qaadana marka dhibaatada taagan oo maxay ahayd dadku ay ku baabeen dadku inta badan ma oga laakiin dadka garsoorayaasha oo waxyaabo ay soo dirseen waa og yihiin marka dhibaatadaas waxaa iska leh mas-uuliyaddaas dowladda iska leh inay inta gacanta u gelisay tiraakul xisaabta waa dhulka oo waatan aawa qaybta farsamada waatan aye naqshadii waa kuwaas dhulku waa kaas maanta kadib waxa la isku qabsada dhulka adinka ku saabtoona in la yiraa ayaa habboon damayaala sidoo kale marka ma jirto mas-uuliyad darradaas dhacday waa mas-uuliyad darra xagga dowladda ka dhacday marka waxaan leenahay dowladda arrimahaas u soo jeesato oo waxa ka qabato waata isla su-aashaas xidig diina waa mahadsan tahay arrinta duplicate-ka waa arrin runtii horta mashaakilkeeda leh in badan aan xog badan aan ka ognahay intii muddooyinkii kala duwanaa ee garsooruhu aan ahaa duplicate-ku qofku markii uu ka lumo wuxuu ka soo bilaabaa degmadu $500 loo qaadaa dadka wuxuu u soo gudbaa maxkamadda gobolka waliba maxkamadda gobolka oo ikhtisaas aanan u lahayn in ay gasho sugnaan milkiyadeed laannu dhulkaani biriya la isku dacweyn kara maxkamaddu hadii hadda ay gasho ee sugnaan u samayso ee qofka ay siiso biri dacwadaas ma gali kartaa waa maya maxkamadda degmada iska leh si kastaba loogu soo wareejiyo si kastaba ha ku dhacdo kulliyadda maxkamadda gobolka aa gasho maxkamadda gobolku waxay qaadataa $200 waxaa jiro mararka qaar $300 laakiin $200 aan ogaa maxkamadda gobolku waxay samaysaa inta badan markaasi gudoomiyuhu waxaan waa isku qalin isku dhiib laakiin gudoomiyuhu markaasi joogo wuxuu samaystaa shaqsi geometry la yiraahdo oo $100 qof ka qaadanayo oo asaga dhulka lagu hasto ama dhulka duplicate-ka aad u rabto soo fiiriya markii intaasi ay dhacdo waxaa jirto gobolku nootaayo oo ka haram ku taalo oo dadku u diro oo lacag $200 loo qaado saxna ma waa baadil qofku bacd shida watacab $400 oo inta hadda aan ku soo sheegay oo banaanka taala ah iyo intii isdawareejin oho anaga ku fudeynayn email hewela kala bixina oo $700 tagi karto shaqsiga $200 duplicate
بعد لو كنا دولار وجرت الديبلوكيد إنه يديه سسارة دت قوة مساكين حقيقة مركي شيء هل دور الله هاي أم بقول دور الله هاي وحير لكن أنا كصومالي أنا هاي بقول دور مركي للصرفه لواتني اللي حملوا يكون كدولار كون كل لواتي اللي حملوا قف كان شخصيا لحذن مليون إماجن أرقاس مهلك رانين صومالي أو موادنا أم بجات كشقيو أما مام السوق يعني كوجدو أما جبر أو شاه بنان كوجدو أما جبر باتي وحكر هذيسو مهلك كرتاه وامي واسيد بروفيسور قعمي وكوشيجا هدي قف كاس لبلا سكنو دور أو عينه شخصيات دلالينا انتير راس داني وقبسنا نقول كقادناين حقيقة معنيه وحقيقة قف كاني وحوك الترسينة لان وحوك الترسينة تابيلو وحوك الترسينة الدقمو وحقيقة لانتو قدوميها لانتي اي قدوميها الدقمدو اي قدوميها واحد اني سرعا قدوميها الدقمدها سي اوكيران قدوميها الدقمدها سي او يراهد اضياش حافظ اي كان اضياش حافظ ومركي اي عديانو ورقد لو قرقف كاسي ولي بالشرعي وحوية ان قدوميها الدقمدو او سرعا صابتو اسيغا قدوميها الدقمدو مسؤول كاه الهي كسوكو الدقمداسي اسيغو الهي قيامو حكوي الدينا بدون شروط وحيهات شخصي قاسي انو هلا ورقداسي اسلام مالنتاس هديسو اوسن هلين وحيهات مالنتكو حكتنو هلو انو وحان اوغا هدد لور بقول كبحدي ميل دحا اوغو قودي دوبليكيت كين هلين لعاق بادان كمغتا قروه دي جو ارين قاسي واسيد انكو شيغاي وحلوغا هدلي كرامعنيه دقيق دوين اما اذا عدد دلسان ايسو كوبي كرتو ما اهن وارين برنامج مشروع وين وبرنامج ان لغا باهن او باهن وبرنامج مسيو رحايساتو امد كنول قبل كان وحان روا عفوا قبل طورو قبل كي انو امدان الهي او باقو ما انت هدو جو برمي جوغاي لبكا هاني ووجرا شعبك الله هيا شعبك الهي كسوكو اسيغا مسؤول كاه اسيغا فضودي كرو وحي اهد دبلوكيت كان ان شخصي قد دقمد الله كانو اسيغا دولويس كتاقي ان لعق لحذن مليون شلن صومالي ايكو بحضو او شخصي اوسن هلي كرن شخصي ما انت نكي جوغا لحد لاغو دومي عمر فنش صومالي ويكوي ديني الهي نقيامو كوي دينا سيد عمر حلي و امير كاها وركيس وحاكم دهت نافك كلنتو ماش اوضن بيس قبل هبل الى انو قيامي ويدينا حدو قاجي اوضنتو عمر شعبك يا بابو هايو ارن كاني هفيريو ومدى ديبك هلاغي قادو ان قبل قالو ان متقانا شخص لو ناس نوجيو وجوغ محكمت شخص نو تايجو ان لو ناس نوجيو شخص دقمجو ان لو ناس نوجيو داتكو بابا اين شعبك ايهن صحمان وارن بادله وارن قالت كادله وكامد عليا من صدن البنفسي قبدا اسلا سو غارني قرصور مختار فرينتا ما حين قونيسا والله رنتي صاحبدي وي كا هادلين او رنتي حقيقتي نولكي مشاكل كتاغن او قبل كان كتاغن حد دل ما حد مشاكل كتاغن و نولكلي واي ان ما دام نولكلي اي تاغنتاي موضوع عاس وبرنامج عادي اد وين ان دتك عمانت رنتي دلسن نصيب كو يالته دتكي قبرده اها مريمها قرصوركا دولكا وحيو دن سو ويمد دتكي كو ان كو دنبي قرصورك سو كو امينايين وي ان انغا تلا ان يو انغا ان سو جيدين لها هورتا ان لا فيري هورتا ديب لا سو نوقدو ان حدا وحا لا سو غارسي ميل فيعن او وباهن ان غودي اكسبيرتي او قبره اه هورتا ان لا هلو qayb walba hadeen noqoto xagga geometrida ee hadeen noqoto xagga garsoorka garsoorka u jeedin meesha la rabo inay wax lagu saxo dibatooyin badan ayaa taagan lacagii ayaga garsoorkii cabashooyin ka taagan oo lacagii la qaato maxkamadaha gobolka degmooyinka maxkamadaha raacfaanka maxkamadaha sare ee waxii oo dhan baa nin maxkamada sare loo soo magacaabo ayaa wixii loo geenayaabo shirkiis qaadanaya een ma ahanin runti qabuur oo yaqaan gobolkan ama deegaankan ama in wax la isku heestabo garsoorooyin badan ayaa wax laga keenay waqooyi inta la keenay
een gobol walbana sidiisa waxa istaahila dadka ehel ku ayaga yaqaanaan dadka milkiyad iska leh dadka dhulka leh dadka wax kasta leh in runtii ay sameystaan maxkamad u qaas ah oo gobolka Banaadir ah taas kaliya wax lagu saxi karaa kumaad santay een Gariiqan Xasan een farintaad maxay noqonaysaa farintidu waxay noqonaysaa in dadku ay tashadaan sharciigu hadii maartay oo buro wax walba waa laabayaan waxaad maanta haleysan waa sharciigu wax haleysan sharciigu waa baabaxsan sheygu markuu macnaha baabana sharciigu baabana waxa iimaanaya waa dhibaato waay een waxa iimaanaya hadii sharciiga lagu tunto ku tumasho sharci haday dhacdo waxa iimaanaysa ku taqrifal awooda iimaanaysa hadii ku taqrifal awooda badal waxa iimaanaysa ku tumasho xuquuqada iimaanaysa hadii ku tumasho xuquuqada iimaanaysa waxa iimaana isdifaac iimaanaya isdifaac duu badal burbur iimaanaya marka sidaasi wax isku xireen maanta waxa baabacsan waa sharciigi sharciigi markuu baabana oo waxa lagu dad dalkii oo lahaa oo baabana ku taqrifal awooda iimid waxa iimaanaya inaan shaqo kul heel awoodaas inuu isku isticmaalayo ولي أبوذو سلاحين استعمالي أبوذو سلاحين قفكو بركو استعماله كتو ما شحقو كذا إماني السادياد حقي باب أي حق مركو باب ومركا أنو أن حناقنا وحا إماني السلاحين ازدفع لي ماذا مركا ازدفع لي ماذا دقال قال له بربرا أي بركا دالك بركا ماشا سوكو السعودة إلهي كسو الرشو أنيق وحا إلهي يقول حبون عليها أنيق إن شرعي الوارديييو ندامك وحكوها قاقا يعني illa somro oo ay noqdaan wax alla wixii dawladdu ay leeyihiin dawladdu gacanta ku dhigan aan shakhsi aan loo aadin oo qabaabil aan loo aadin oo awooda dawladdu wax walba ay ku soo laabtaan taas ayaa xal iyo fartiin dadka wax ba maasta aad baad u mahadsantahay een wadambeen een aan sodon iyo barxis ku sii een garsoore Yusuf Maxamed Cilmi adiguna taladaada maxay noqonaysaa waad mahadsantahay horta waxa Soomaalidu ku mahmaada hadii weer xaqiin noqdo ari xaq male dibadda toorta taagan oo hadda haysa gobolka Banaadir khaaska ku ah waxa kamida nin walba gobolkiisi waxa uu yeeshay dad waardiyay ama dhaqan oday hanqdo ama hanqdo garsoore waxa uu yeeshay dad dibadda Banaadir haysata dadan ehel u hayn ah xakim looga dhigo marka dadka xamar jooga marka waxa ay Banaadirba aan dhahay waa ari xugun male waa ari xaq male waa hadii xaq adwar xaqin noqdo waxaan marka adkeyna in dadka banaad gobolka Banaadir garsoorka looga dhiga ay noqdaan dad aqoon u leh sharciga shariicada iyo qaanuunka dad aqoon u leh haddii ay noqdaan dad soo shaqo tagay sida hadda jirta dhibaatada ay ku jiraan ay ku jiraaya waa xagga sharciga iyo maxkamadaha waxaa soo heera dhulka dhulka dawladda sida aan hadda hor u sheegnay waa inay waa in ay qof walba wax ay lahaaday hay'adba wax ay lahaaday geent in dawladdu gacanta u geliso kulan xisaabtanto hadduu geometry yahay hadduu yahay dhul manjibala hadduu yahay damaanyaalo waa in dawladdu horta hay'ad walba wax ay gacanta ka saarto inta loo doono waxa dooni kar waxaas fulinta xukuumadda oo isku dayda inay wixii meel walba ay dhigto mansabkood wax ah ayay ku ay ku imaan kartaa marka marka intaas aadan la helin hadda dadku si aad u dhibayeen oo dhibanaya $2,000 iyo $1,500 iyo $1,000 yaraan inta laga qaado sharciina aysan dhulka u haysan oo ka dhintay hadhow dhimiisa dhaxalka lagu qabsado Banaadir baa dhig kara 400 ama 300 waa saas marka waa dhibaato haysata bulshada aad baan kaaga mahadcelinaya waqti gabagabadii Ustaad Xidig waa mahadsantahay walaalkay anigu fariintu ma dheereynayo kaliya waxaan rabaa inaan iraado qof kasto oo muwaadin Soomaaliyeed ah maanta mas'uul ah sifa kastaba ku yimaado in ummadan u naxo maanta biriya ka dambeyso biri qiyaama ka dambeyso waxaan timbrali waayo kursiga maanta aad ku fariso horta raga ku fadhi way ka tagayaan biri adiga waa ka tagay ama gudi khilaafaad haado waxaan maanta ka hadlayna waa dhul ama gudi khilaafaad haado ama garsooraha haado ama duplicate qof masuul ka hor nootaa jooga ha noqdo ama gudoomiye degmada ha noqdo waxaan soo jeedinaa shakhsi walba meesha aad joogtid mansabka aad ku joogtid umadaani Alla oga baq adiguna qiyaamadaada u baq sababtoo ah waxaan waa wax yar
boqolaal qof oo horta guri dhisatay maanta wax aan ka haynin oo ma taqaana dadka si xun u nool laakiin hadii Ilaahay aad ka baqdo umadani aad wuxuu u nabad geliso cadaalada aad ku wardiyeyso biri adiga ku sharafo waayo owladada ku sharafo waayo ahalkada ku sharafo waayo waxa waayo qofku wanaagsan diinta noo sheegtay Nabi Ilaahay Muusa markii uu hadlay qadar waxyaalaha uu ku yiri waxa kamid ah wakaana abuhuma salih abuhooda wanaagsan owladan dirbi aan u dhisaayo abuhooda wanaagsan adeer hadii aad wanaagsanaato garsoolo wanaagsan noqoto garsoore wanaagsan noqoto qoladii technicalka gudi khilaafaad wanaagsan noqoto gudoomiye wanaagsan noqoto biriyal u sheegaa qiyaamada wanaaga ku jiraayo waa maasantii idaacada dalsan waan u baad cilnaaya annagana sidoo kale waan ka maad cilnaynaa dhageystayaal guud ahaan barnaamijkan oo aynu maanta ku eegaynay xalinta murannada lahaashiyaha dhulalka iyadoo loo wareejinayo hab madani ah oo ay marti ugu hayaan Dr. Muqtar Nuur Abukar ex garsoore sare maxkamadda Rafaan gobolka Banaadir ka tirsanaa Dr. Cismaan Ibrahim Cali Xidig gudoomiyaha hore maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ahna garsoore maxkamadda gobolka Banaadir ka tirsan iyo bara jaamacadeed sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa garyaqaan Xasan Maxamuud Cabdi oo isna barnaamijkan gala qayb qaatay iyo garsoore Yuusuf Maxamed Cilmi gudoomiyaha maxkamadda degmada Dayniile gudahan dhigistayaal barnaamijkan waa naga inta dalada dad kama qashi sharci gala dumi ka diktoro dad wala qayno qote dad adalada dad kama qashi sharci gala dumi ka diktoro dad wala qayno qote